إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد walaalayaal weli waxaan ugu jirnaa axaadiisii ku saabsanayd bisha ramadaan gaar ahaan waxaan ku jirnaa qaybtii aan u hadlaynay axaadiiska hadlaysa ramadaanka gudihiisa waxaynu isla soo gaarnay xadiiska 12aad xadiiska 12aadna wuxuu ka hadlayaa al fidru bil agli washurbi wama fi macnaahuma afurku wuxuu ahaaday in wax la cuno ama la cabo iyo wixii la macno ah iyo washuruudul fidri bil mufaddiraati iyo waxyaabaha soonka buriya شرود إليهن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك لا يحيري من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أدعمه الله وسقاه قفكي اللوبة أسيغو أو صوما وحسكعنا أم وحعب صنكي سهر لما يسترت محايا لإله باقودي سبحانه وتعالى أون ورابيي xadiiska waa xadiis saxiixu bukhaari muslim ayaa soo saaray xadiiska wuxuu tilmaamaa walaalayaal qofkii illooba asigoo oo sooman deetana wax iska cunaaye ama wax cabaaye qofka asiga soonkiisu waa u jiraa wuu dhammaystiranayaa nicmada ilaahay uu siiyo ah inuu wax cuno wax cabana faa'iido dheeri bayba u tahayba xadiiska asiga faa'iidooyin fara badan baa ku jira waxaa ka mid ah soonka waxaa fasahaadinaya raashiin ama cabitaan gudaha inuu gaaro raashiinka gudaha gaarayna wuxuu ku gaarayaa laba waddo waddada koowaad waxa weeyaan in qofkii wax cuno ama uu cabo wuxuu cunaya wuxuu cabaya nuucay doontaba ahaadaan taana waxa uu dalil qowluhu tabaaraka wa tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad cuna oo caba ilaa waaga si fiican ugu barya ayuu alla leh subxaanahu wa tacaala waxaa la mid ah cabitaan ama raashiin oo laga isticmaala xagga iyo sanka haddii sanka laga isticmaalo sanka guduhu u gudbinayaa raashiinkii ama cabitaankii asigana waxaa leeyahay soonku waa ku burayaa nabigu wuxuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam saxaabila laqiid ibna sabira markaasuna wuxuu yidhi asbiqi lwuduu'a wakhalil bayna alasaabic weesada taamyeel faraha dhexdooduna geli wa baaliq fi listinshaaqi sandaarsina ku xeldheera oo si fiican sandaarsa ilaa an takuuna saa'iman inaad sooman tahay mooyaane haddii marka sanka biyuhu ay galaan oy gudaha u gudbaan soonka waa ku baryaa si xadiiska laga qaadanaya waana xadiis saxiixoo sunanu arbac ayaa soo saaray waxaana saxiixay ibnu xibaan ibnu khuseyma iyo xaakim ibnu xajar casqalaani imaamu nawowi raxmatullahi calayhim ajmaciin waddada labaad ee raashiinka gudaha uu gudbi karaa waxa weeyaan waa wixii raashiin la macno ah ama cabitaan la macno ah wixii macno raashiin wato ama cabitaan macnihiis wato waana laba shay shayga koowaad waxa weeyaan in qofkii soonaa wax lagu shubo qof baa waxaa ku dhacay dhiigbax dhiig baa lagu shubay qofkaasi dhiigga lagu shubay soonkiisi wuu barayaa sababtoo ah dhiigga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la quuto wax ugu sarreeya weeyaan oo qofka hadduusan dhiigba lahayn ama dhiigga uu ka dhammaaday hadda sii noolaama karaba marka maadaama dhiig uu helay qofkaasi wuxuu la mid yahay qof cunno cune oo kale ayuu la mid yahay soonkiina waa ku burahayaa waxaa kaloo lamid noqonaya waxa loo yaqaan atafdiir tafdiirka waxa weeyaan kiliyaha oo la dhaqo qofka xanuunsan kiliyaha ka xanuunsanin kiliyaha dhiig loogu dhaqo la nadiifiye madaama dadka kiliyihiisa la dhaqayo yacni maaragtay loo isticmaalaya ee aalad iyo qalab gudihiin wax u gudbayaan qofka asagana soonku waa ku burahayaa nooca labaad ee raashiinka iyo cunnida lamid a waxa weeyaan in qofka uu isticmaalo cirbadaha wax quudiya sida faleebada oo kale faleebada sida la og yahay qofka waxay ka kaafinaysaa inuu u baahdo wax cunid ama cabid oo mudda ayaa waxaa dhicaysa qofka haddii qalin lagu sameeyo inuu faleebala isticmaalo asiga oo kaga kaaftoomaya cuniddii iyo cabitaanka labadaba saa darteed marka qofka faleeba hadduu isticmaala ama cirbid kastoo jirkiisa fitimiinku kordhinaysa ee u kordhinaysa nafaqa hadduu isticmaalaaya soonkiisu waa ku burayaa hase ahaatee waxaan soonka aan burinayno shaqo ku laheen cirbadaha malaarida ah iyo cirbadahan qallajiya oo la isticmaalaya oo ayaga jirka aan kusoo kordhinayna wax nafaqa ah cirbadahaas ayaga ah soonka burin maayaan sida raajax kaa culimmada aqwaashooda hase ahaatee midda faleebada soonka way burinaysaa xadiiska wuxuu kaloo faadinaya walaalayaal
قفك صوما وحيابها صونك بوريا هدو استعمالا إنو سن أفرينين إلا شروط صدحين لها المويانة قفك مركلا ليه هاي هدي أو وحان استعمالا صونك يسوى بوريا شروطها صدح ده هو صوصعوت إن لها لويان شردك كوادو حويان أن يكون عالما قفك نهرت وحان إني صونك بورنا إنو أول أوليه هاي هدو قفك جاهلي هاي صونك كبوري ما يسببتوه الله وحليه تبارك وتعالى وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به واحد قال الدين دم دوشينا ما أهانين ولكن ما تعمدت قلوبكم هسها توحي قلوب وقصدي أي الذي كربا وكان الله غفورا رحيما الله تبارك وتعالى وحو أهادي مد دم دافدتك وطوبتك هنا ونا نحري صدتك مؤمنين تاه قفك مركا هدو جاهل كي هاي شيء غاين إنو صنك برني هاي وحالي لي هاي صنك آدم بريو وحاسكو من نقون هيا إنو قفك جاهل كي هاي شيء غاين حقون أهان شرعي وحو كقبا sida inuu umaleeyo sheegan haduu sameeyo soonkaga burinin ama ay wuxuu jahli ka yahay xaaladi oo wuxuu is yiri qoraxdi way dhacday afurka baa la gaaray wax buu cunay ama aheen maxan ku jiraa waagi uu bari laakin uu islaaha wali lama gaarin oo salaad ma ayna dhalanin ay wax cunay qalad buu ku dhacay waxa waxa leey inta yarood cuntay soonkaana si wada baa la leeyahay shardiga labaad waxa weeyaan an yakuna dhaakira mid xusuus weyn u ahaada qofka duu ilowsan yahay soonkiisa kuma buray waa si hadiiska hadda aan ku arkayna weeyaan shardiga saddexaad waxa weeyaan an yakuna mukhtaran qofka waxaan inuu doortay qofkan leey wuxuu isticmaalay waxaaba soonka buriya waxa uu isticmaalay horta waa in ahaadaan wuxuu asiga doortay wuxuu san dooran ba meeshaasi ku baxaya qofka haduu isticmaalo waxaaba soonka burinay asoo akhtiyaarkiisa doonisiisa wato oo aan la qasbin qofka asiga ah soonkiisa waa ka buriya hadii la qasbo ama biinta la tiinbiis oo saas bii ugu gudban gudhiisa soonkiisa ma buriya waana saxiix hadisku wuxuu kala faa'iideynayaa waxa jira qofka soman waxyaaba aan soo ka burinaynin waxaasi waxaa koow ka ah in shay jirka uu soo gala oo afka iyo sanka uuna soo marin shaygaasna uusan ahayn shay wax quudinaya shay waxna aan quudinaynin aanan soo marin sankii iyo afkii haddii jirka ay soo galaan qofka asaga ah waxaa la leeyahay soonkiis mumburiya sida cirbida oo waxba aan quudinna si cirbida malaarida oo kale ama cirbidahan qallajiha oo kale oo qofka isticmaalay soonkiisa kumumburiya baa la leeyahay marka qofka haduu isticmaalo cirbadi oo isku daweynayay ama uu isticmaalo qofka cirbadaha sokorta oo kala qofka asaga waxa la yeeso soonkiisa ma burahayo waxa kala soonka aan buraneynin haduu qofka isticmaalo bahashan samaba loo isticmaalo ama naqaska loo isticmaalo oo hawada ah hadii qofka naqaska ku xirma ee bahashan hawada loo isticmaalo oo isticmaalay qofka asaga ah soonkiisa ma burahayo maxay waxaasi waa waxa la yeeso waa buqaac ama waa qiiq ama waa hawo ee ma ahan baa la raashin waxa kala soonka aan buraneynin qofka haduu wax arfa oo urursado wa arfaay haduu urursaday soonkiisa ma burahayo marka xadiiska marka la soo koobo wuxuu ka hadlayaa qofka hadii uu ilooba asiga oo sooman oo wax cunoo wax cabaay qofka asiga ah soonkiisu iska dhameystirna wax dabo laga rabaa ma jirto hadii laakiin qofka yaacni maragtay uusan iloosan ama kas u sameeyo soonkiisu waa ku burahaya xadiiska ka hadlay ramadaan gudihiisa 13aad wuxuu ka hadlayaa istihbaabul umrati fi ramadaana wa fadhaha in la umreysa ramadaan gudihiisa iyo fadiga ay leedahay ramadaanka gudihiisa qofka ay u suura gashay waa inuu umreysa iyo fadiga ay leedahay baan wax ka arkayna an abdullahi ibn abbas radiyallahu anhu ma anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala nabiyyu ilahi wuxuu ku dhahay limra'atin min al-ansar haween ansar nabiyyu wuxuu ku yiri yuqalu laha ummu sinan baa la oran jiray idha jaa ramadaan ramadaan haduu yimaado yaani ramadaan haduu soo galo weeyaan fa'tamiri umreysa maxaa yeelay fa ina cumratan fiihi ramadaanka dhexdiisa la cumraysaaye tacdilu xajatan xaj bay u dhigantahay waa xadiis saxiix bukhaari muslim ayaa soo saaray riwaayo kale bukhaari muslim ay soo saareen waxay aheedey xajatan macii fa ina cumratan fii ramadaana tacdilu xajatan macii ramadaanka dhexdiisa la cumraysaaye waxay la ajirtahay oo u dhigantaa in anin laylo xajiyey sidaa daraaddeed marka qofka ay u suuro gasha ee awood ilaahiisii subxaanahu watacaala waxaan kula dardaarmaynaa inuu ku dadaalo bisha ramadaan inuu soo cumraysa xadiiskan faa'iidooyin badan baa ku jiro faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid eh cumrada waxay ka mid tahay camaashi wanaagsan ee sharci ahaan la isjeclaysiiyey badda aada u fara badna bay leedahay maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahumaa markaad cumraysata iyo cumrada ka intii laga gaarayo wixii dembi oo kaa dhacay labadaas cumro dhexdooda waa lagu dhaafay waa damida sakaa'irta weeyaane walxaju lmabruuru xajka lagu saman falay ee wanaag lagu sameeyey laysa lahu jazaa'un ila aljanna abaal ma laha oon janno ahayn xajka lagu sameeyey wanaag ee xalaal lagu xajiyey oo shuruuddiisii waajibaadkiisii la ilaaliyey
oo xajku wixii burla laga fogaaday xajka noocaas ee qofkii la yimaaday abaalkiisa wax kale ma ahan ilaa janna mooyaane waa xadiis saxiix bukhaari muslim ayaa soo saaray xilliga ugu fiican ee marka la cumreysay walaaleyaal waxa weeyaan waa bisha ramadaan maxaa yeelay bisha ramadaan oo la cumreysay waxay u dhigantaa iyadoo nabi maxamed la xajiyey calayhi salaatu wasalaam nabi maxamed la xajiyey hadda wax sahlan maahan waxaad u qiimo badan weeyaan waxaa kaloo faaido xadiis ku jirtaay qofkii yacni maragtay maka u soo socdo oo maka soo aado asoo cumro u soo baxay soona mara mawaaqiiddii mid ka mid ah shan meelood oo la xajka laga xarmo ayaa jirto shantaa meelood mid ka mid a qofkii soo mara asigoo maka u soo socdo doonaya inuu cumraystaay qofka asaga waxaa waajib ku ah miiqaadka naftirkiisa inuu ka soo xarmado miiqaadka uu soo maray ama meesha uu soo marayay inuu ka soo xarmado waa waajib ku ah mana u bannaana inuu gudbo asoo aan xarmanin qofkii marka diyaarad ku safraya oo kale muxuu sameynaya qofka asiga diyaaradda ku safraya markii miiqaadka uu ku aadan yahay ama oo wax yar ka horreeya ayuu xarmanaya asigana waa markii dadka diyaaradda wada ay fahmayaan weeyaan haddiisan fahmaynin oo aad nacnoqto inaad ka gudubta ay noqoto ama meesha miiqaad inaad ku aadantahay inta kale aad garan waysaay meeshii markaasi ay kula tagta ayaad ka xarmanaysaa haddaad isleedahay ina la fahmi waayo baa dhici kartaay meesha aad markaas ka duulaysid oo diyaarada ka raacaysid ayaad ka xarmanaysaa tusaale ahaan soomaaliya kale baad joogtaa waxaaba ka duulaysaa muqdisho oo kale ama hargeysa oo kale ama meelo kale baad ka duulaysaa garoonka aad ka duulaysid markaad ka duulaysid baad xajkaadii ama cumradaadii ead niyeysanaysaa oo eed maragtay dharkaad ixraamka aad xirinaysaa oo waxaad noqonaysaa qof meeshaasi ka xarmada baad noqonaysaa waa haddii ayna suuragal ahayn in diyaarad markay ku aada miiqaadkii ama meeshii laga xarmanayay yacni maragtay la garto oo dadki markaasi ay xarmadaan marka haddii uu qofka uu ka diyaar garoobo gurigiisi oo qubaysto dharka ixraamka uu xirto sidaasaa u wanaagsan una fudud maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga saxaabadiisaba dharkooda bay xirteen oo yacni maragtay madiina markay ka baxayeen ayagoon weliba aan magaalo madiina ka bixin oo aanan gaarin meesha dulxuleyfi la yidhaahdo qofka muxrimka ah markuu ixraamka niyeysa oo labeyka bicumratin u yidhaahdo cumro uu yacni maragtay uu xirto ama u niyeysa oo cumrada guda galaayo qofkaasi uma xalaal aha inuu ka xalaalowo cumradii markuu asiga doono laba arrin midkood markii la hela unbuu xalaaloobi karaa arrinta koowaad waxa weeyaan cumradiisi inuu dhammaystiro cumradiisi inuu dhammaystirto oo mathalan arkaanteedii iyo waajibaadkeedii uu la yimaado oo markaasi madaxa uu xiirto ama uu timihii gaabsado arrinka labaadna waxa weeyaan qofkaasi inuu ku yimaado wax qasbay ee ka hor istaagay in cumrada dhammaystirto qofka haddii cumradii uu dhammaystiri waaye ama ay ka hor timaado arrin cumradii uu la dhammaystiri waayo qofka asaga ah markii hore hadduu shardistay markuu xarmanayay uu yidhi labbayka cumratan cumro baan niyeystay fa in xabasanii xaabisun haddii wax i xayiraanana famaxillii xayu xabastanii xalaalowideen waxay ahaynaysaa rabbiow meeshaad igu xayirtay hadduu yidhaahdaayo qofka asaga maanicaasi markuu yimaada oo yacni cumradii u dhammaystirto u diidaayo markaasuuba xalaalobahaya asigoo maxaan ku yidhahdaa yacni maragtay aan waxba kala samaynin haddii laakiin uusan markuu xarmanayay uusan xarmanin qofka asaga ah wuxuu noqonayaa qof muxsir ah yacni qof la shiray buu noqonayaa wuxuu ku xalaaloobayaa markaasi inuu neef ari gowraca kadibna madaxiisa uu xiirto ama u gaabsada saasaana ixraamka ugu dhammaanahaya wuxuu kaloo xadiiska faaideyna walaalayaan cumrada waxay ka kooban tahay jumla ahaan afar shay cumrada markii laga hadlay afar shay bay ka kooban tahay shayga koowaad waxa weeyaan alixraamu in la xarmado weli miiqaadka laga soo xarmada shayga labaad waxa weeyaan in la dhawaafo laba ragcana la dukada dhawaafa ka bacdi shayga saddexaadna waxa weeyaan in la ordo bayna safa walmarwa shayga afraadna waxa weeyaan in madaxa la xiirto ama la gaabsada timihii cumrada markii aan soo koobno sifadeeda maadaama aan ramadaan ka hadlayno aanan nidhi ramadaanka gudihiisa in la cumraysa aad bay u fiican tahay haddii sifada ay leh cumrada aan soo koobnaa waxaan dhihi karnaa sidatan koo waxa weeyaan in la xarmado oo qofku markuu xarmanaya wuxuu leeyahay labbayka cumratan buu leeyahay asiga oo niyeysanaya camalkan cibaadada ee cumrada uu dhexgalayo laba waxa weeyaan marka uu gaaro masjidul xaraam lugtiisa migta ayuu gelinayaa dikrigii soo arooray marka masaajidka la gelayana ayuu akhrinayaa kadib ayuu dhawaaf gudagelayaa asoo ka bilaabaya xajrul aswad wuxuu qaabilayaa badankiisoo dhan dhanka maxaan ku dhahay xajrul aswad uu qaabilsiinayaa uuna ishaara xajrul aswad gacanta buu ku taagayaa soo dhahaya allaahu akbar hadday u fuudaato xajrul aswadka inuu gacanta ku taabto u dhunkoodana oosoon dadka cidhiirinaynin arrintaasi way u fududdahay haddii kale waxaa leeyahay ishaarada baa kugu filan sifada saddexaadee cumrada waxa weeyaan waxaa loo sunayaa ninka inuu markuu dhawaafaya inuu ordo mudabic waxa weeyaan in maradii dhinac uu ka deyso macnaha garab wuxuu banaynayaa garabkiisa midig ayuu banaynayaa go-iisana wuxuu yeelayaa garabka bixda hoostiisa ayuu ka bixinayaa saddex shawd ama saddex wareeg ugu horeyso
أو أرضا أيا لدون يا ساسا في عن وريك السمرك الدميان وحكوخ التمية ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سيفضى أفراد نحويان تضبو وريك مركو دميستو دوافكو دميسترمي اندباع واسكدافيا أو حو سمينيا قوي عادي وقرب أسارانيا أو سيديسانيا كبعد وحكو دوغان لابهرق عدود يا دوافك بعدي مقام إبراهيم قداشيس أيو كدو كانيا هدي أفضاد ودوانيا هدي كالهنا ملكو آدن أفق أيو يعني إسكي سو آدنيا كد من وحو جهيسانيا بين الصفا والمروة بين الصفا والمروة أيو أرد أيو عن حق ذو آدية حون أخرنيا قولك الله سبحانه وتعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله وأخرنيا وحون ليه أبدأ بما بدأ الله به صفو كبالابيا كبعدي أيو حن معن كل هذا قبل ذو قابليا قعمين سكر أتاقيا سو إله بري سبحانه وتعالى دحجب الله بر ليه كدمنا دعوينك سو أروري أيو أخرنا يا سفد اللي حدو حين قونيسا كدبو حكسو دقا بورتي صفا وصو يعني اللوين أيو حقا إمرو أصعد صفا مركو كسو دقا حقا إمرو بو آذي أولي بأسو يعني مركتي اللوين أي عادي أو إله بري لكن مركو قارا مالها عقارا وهدو يكو تالمكي يعني سعي الله سمينيا meel waxa jirta cagaar oo nal cagaar in ku xirin yihiin meelaha cagaar markii la gaarana karaga waa ordahaya ee ama qofkii ordi karo ordaya laakiin haweenka iyo dadka maxan kuna culus ayaga waxa weeyaan caadigooda bay u socaan hayaan safada toddobaad ee xumarada leedahay waxa weeyaan markii sacyi uu dhameystirmay Masjidul Haram ayuu ka baxaya banaanka u baxaya madaxii soconaa soo wada xirinay ama uu gaabsanaya hadba si maxan kuna hadaasi uu la quman hasaati inuu xirta ayaa fadhi badan haweenka ayaga timaha way gaabsanayaan saasa marka umradeena uu dhameystirmeysa rabbi subhanahu wa ta'ala waxaan ka baray inuu noo fuudeeyo bisha ramadaan gudaha inaan umraysano hada wabillahi tawfiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.